kusoorowada caawiye caalamka qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin sharciga lagu joojinayo in heshiis la'aan looga baxo midowga yurub ayaa u muuqda in uu hirgelayo toddobaadka soo socda ra-iisul wasaare boris johnson ayaa sii kordhiyay cadaadiska doorasho degdeg ah warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah koonfur afrika ayaa si ku meel gaar ah u xirtay safaaradeeda dalka nigeria ee magaalada abuja kadib weerare is-xigxigay oo dalka nigeria lagula beegsaday ganacsato reer koonfur afrika ah b b c da ayaa daaha ka rogtay caddaymo dembiye dagaal ah oo ka dhashay duqayn cirka ah waqooyiga suuriya ruushka ayaa beeneeyey inuu ku lug lahaa dooda khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa doorasho caynkee ah ayaa soomaaliya ka dhici karta sannadka dambe kala soco b b c news somaliya telefishinka raadiha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waa aniga maxamed cabdixalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalkan britain boris johnson ayaa cadaadiska kusii kordhinaya xisbiga mucaaradka si ay u ogolaadaan doorasho guud oo uu ku dhawaaqay haddaba waxaa lagu soo waramayaa maanta inuu doonayo inuu ku dhawaaqo doorashada qaran si uu u jebiyo derbiga ku gudban ka bixista midowda yurub xalay xubnaha baarlamaanka ayaa joojiyey iskudaygiisii ahaa in doorasho la qabto 15-ka bisha Oktoobar. Mr. Johnson uma suurtagelin inuu helo taageerada 3 meelood 2 meel ee xildhibaanada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in tallaabooyinka xildhibaanadu ay sababayso in heshiis kasta oo la heli lahaa ay khatar gelinayaan. The House has voted repeatedly. Aqalku wuxuu marar badan u codeeyay in uu ka baxo midowga Yurub. Haddana marar kale waxay u codeeyeen in dib loo dhigo, in la gorgortamo. It is voted for negotiations and today maantana waxaan ka baqayaa in ay u codeeyaan joojinta wadahadal kasta oo culus. Any serious negotiations. Jeremy Corbyn wuxuu sheegay inuu kaliya taageeri doono doorashada haddii ra-iisul wasaaruhu uu meesha ka saaro in midowga Yurub laga baxayo heshiis la'aan. Faaqa doorashadu maanta uu ku baaqaya waxay ka dhigan tahay sidii boqoraddii khaymada ahayd ee rabtay inay disho gabadhii amiiradda ahayd ee tiri cun tufaaxan tufaaxu noo dhiibaya maha tufaax caadi oo tufaax sumaysan oo ay ka dambayso in heshiis la'aan yurub lagaga baxo marka waxaan leeyahay afhayeenka baarlamaankow oo aan ku celinayan wixii aan idhi xalay toole waa inaynu xeerkan ansixinno oo ay boqoradduna saxeexdo dabeetana waxaynu ka hadli doonaa wixii ku saabsan doorashooyinka looma baahna inuu waddankani si aan habaysnayn uga baxo midowga yurub si kastaba ha ahaatee xildhibaanadu talaadadii waxa ay taageereen sharci ku khasbaya ra-iisul wasaaraha in uu dib u dhigo go'aanada ka bixitaanka ilaa iyo bisha janaayo dhammaadkeeda haddaba waxaa xarunta baarlamaanka ku sugan caaisha afrax caaisha maxaa ugu dambeeyey maxamed sida aad sheegtayba sharcigii xalay la soo saaray ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yaalaa aqalka sare halkaasoo badanaaba lagaga doodo sideedaba lagaga doodo sharciyada cusub ee dalkan lasoo saarayo waa xarun ay xubno ka yihiin xisbiyada xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee waddankan ka jira oo dhan ilaa iyo xalay waqti dambe ayay ka doodayeen sharcigan cusub waxa ayna ugu dambeynay ku heshiiyeen in habeen dambe ay dooda soo gabagabayn doonaan haddii aan fiirno maxamed doorashada uu xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waa uu ku guuldaraystay maadaama uusan haysan aqlabiyad laakiin dadka isaga sida gaarka ah u eega waxay leeyihiin maanta waxa ugu dhaqmaya sidii in ay tahay maalintii ugu horreysay ololaha ah wararkana waxa ay sheegayaan in isniinta mar kale loo codayn doono doorashooyinka guud sidoo kaleetood waxaan la socnaa 72 saacadood ee ugu dambeysay waddankan markay dhallinyaradu maqleen in codayn guud ay dhici karto bisha Oktoobar waxaa isdiiwaangeliyey dad ka badan 200,000 oo qof oo waddankan u dhashay badankoodna waxaa la sheegayaa in kala bar ka badan inay yihiin dad 18 ilaa iyo 35 u dhexeeya oo aan markii aftidan la qaaday aan codayn karin marka waa dareemi kartaa dadka dhallinyarada ah isbeddelka ay doonayaan waa garta caaisha adigoo soo koobaya maxaa la filan karaa
waxyaabo badan ayaa la filan karaa. Waxaa laga yaabaa in sharcigan uu si fiican u dhaqan galo isbuuca soo socdo. Xildhibaanadu waxay isku dayayaan in la aqbalo inta aanu baarlamaanka la hakin todobaadka soo socdo. Sidoo kale maanta wararkii ugu dambeeyay arkeen waxay ahayd in walaalkiisa ka yar Joe Johnson uu iscasilay. Wadankuna waxay dareemayaan haddii uusan walaalkaa ku taageersanayn maxaynu inaga ku taageernaa. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu taagan yahay meel adag. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in diblomaadiga ka bixitaanka midowga yurub ilaa iyo 31 Janaayo hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa halka ayaa kusoo koobeen caayisha aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba weli waxaa socda falcelinta qulqulatooyinka shisheeye nacaybka ee ka socda Koonfur Afrika. Dhowr dowladood oo Afrikaan ah ayaa cambaareeyay sida ay wax u dhaceen iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay warbixin dhowaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay oo ay tiri dowladda waxa ay aad uga xuntahay bay tiri falalka boobka iyo barakicinta lagula kacay ganacsada Soomaaliyeed, waxayna ka codsanaysaa dowladda Koonfur Afrika inay ilaaliso muwaadiniinteeda. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxa ay ku baaqday in muwaadiniintu ay jignaadaan. Koonfur Afrika ayaa si kumeel gaara u xirtay safaaradeedii Nigeria kadib markii weeraro argoosi ah halkaasi loogu geystay muwaadiniinteeda. Waa kan isaga oo ka hadlaya safiirka. Relations between South Africa and Nigeria is much stronger. Cilaaqaadka ka dhexeeya Koonfur Afrika iyo Nigeria waa mid xoogan, inkastoo ay caqabado badan ina hortaagan yihiin, laakiinse waxaa jirta in niyadsami wanaagsan oo xagga siyaasaddii iyo xagga habdhaqankiiba ay ka dhexaysa labada dalba. Waxaan idiin sheegayaa inaan arrimahan oo kale hore u soo marray, inkastoo aanay sidan oo kale aad ugu sii xoogganayn, haddana waxaan ogahay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Nigeria iyo ay naga dhexeeya uu yahay mid runtii keenaya in la waajaho. Markana haddii aan ogino qodobka caawa wararka ugu weyn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku baaqay in cadaadis dheeraad ah la saaro Iran kadib markii ay mar kale jabisay heshiiska nukliyeerka. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshayaasha Iran ay dib ugu bilaabayso horumarinta xarumaha lagu kobcinayo uraniumka ay muujinayso in Tehran ay doonayso inay samaysto hub nukliyeera. Wuxuu ku adkaystay in aanay wax wadal hadal la geli doonin. Wagaag baaritaan ay samaysay BBC-da qaybteeda carabiga ah ayaa lagu ogaaday cadeymo muujinaya dambiyad dagaal oo ka dhashay duqeyn lala beegsaday magaalada Idlib ee dalka Suuriya, kaasoo ay ku dhinteen 39 qof. Weerarka oo rogaal celis ahaa ayay diyaaradda kuwa dagaalka ah laba gantaal oo isxiixiga ay ku garaacday magaalada. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay gantaalka labaad. Ruushka ayaa beeniyay in uu ku lug lahaa duqeyntaasi. Dowladda Suuriyana weli kamaanay hadal. Nader Ibrahim ayaa baaritaan ku sameeyey wixii dhacay iyo cidda lagu eedeynayo. Aadan Saalimiin ayaa ka waramaya. Magaalada ay mucaaradku haystaan ee ku taalla waqooyiga Suuriya, wararka ka imaanaya ayaa ku bilaabanaya weerar ka dhacay suuq mashquul ah. Saxafi maxalli ah Haadi Al-Cabdullaahi ayaa warbixinta ku saabsan weerarka waxa uu ku baahiyay YouTube-ka, isku day ah in kooxaha gurmadku ay dadka ka soo saaraan burburka hoostiisa. Sawirada uu ka qaaday daroniska Haadi Al-Cabdullaahi waxaa ku jira muuqaal saddex meelood oo muuqaalada satellite-ka ee magaalada ah: masaajid, qubuuro, iyo dhisba shub ah oo dabaq sare ah. Qodobadaasi waxa ay awood noo siinayaan inaynu garanno goobta saxda ee dhismaha la burburiyey. Maxamed Al-Sharaawi weli waa uu jiifay marka duqeynta ugu horreysa ay dhacday. BBC-da ayuu u soo diray fiidiyowgan. Waxa uu isku dayey in uu filim ka qaado diyaaradda markii ay soo laabatay, kadibna waa ay dabooshay. Waa ay garaacday mar kale diyaaraddu waxa ay duqaysay isla goobtii mar labaad. Muuqaalada uu duubay Maxamed kadib isla markii ay dhacday garaacista labaad waxaynu arki karnaa hooska kooxaha gurmadka, kuwaas oo aan u isticmaalnay qalab. Markii aynu maabka ku samaynay goobta jihada ay qorraxdu ka soo baxdo, waxaynu xisaabi karnaa waqtiga ay dhacday duqayntii labaad oo u dhexaysay 9:00 ilaa 9:15 ee subaxnimo. 30 daqiiqo kadib warbixinta duqaynta koowaad waxaa xigay rogaal celin. Diyaaradaha Ruushka ayaa gaafureegaya Kafr Saita.
shabakad diyaaradeed oo qarsoon oo la socday dhaqdhaqaaqa gudaha ee gobolka Idlib ayaa dusha kala soconayay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee hawada ku jiray. Kadibna waxa ay u degayeen boqolaal kun oo rayid ah in diyaarada ay ku soo socdaan. Waxa ay xusuustaan wixii dhacay aroornimadii 22 Julaay. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo tagaya saldhigga cirka ee Xaybaamin ayaan ogaanay. Waxaa saasi noo sheegay dad khibrad u leh dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Diyaarada Ruushku waxay ka kacday 8:00 duqeyntii ugu horeeyayna waxay ku garaacday Muarad Al-Nu'maan 8:40. Maymin waa saldhigga ciidanka cirka ee howlgalka Raashiya ee gobolka Latakia ee dowladda Suuriya gacanta ay ku hayso. Laba diyaaradood ayaa maalintaas lagu arkay iyaga oo ka tegaya saldhigga cirka ee ay dowladdu ka howlgasho, laakiin waxay ahayd keliya kadib weerarkii suuqa. Olayaasha maxalliga ah ayaa ku eedeeyey Moosko inay gashay dembi dagaal. Raashiya waxa ay diiday inay suuqaasi duqaysay guud ahaanba. Waxaad arki kartaa muuqaalada laga helay habka wax lagula socdo. Xaqiiqdii ma lahan wax muujinaya burbur. Waxaynu garanay goobtaasi la soo bandhigay inay tahay suuqa jumlada ee Al-Haal. 350 mitir ayuu u jiraa suuqa Muarad Al-Nu'maan, kaas oo aan xaqiijinay in laba jeer la bartilmaameedsaday. Waxa aan sidoo kale taxliilinay fiidiyowga labaad ee wasaaradda difaaca ee Raashiya ee suuqa shaqaynaya. Waxaynu garanay intani xaqiiqdii ay tahay isla suuqa jumlada ee militariga Raashiya ay ku sheegeen fiidiyowga koowaad. Raashiya waxa ay sidoo kale ay sheegtay inaanay diyaaradahoodu aanay maalintaasi deegaankaasi u duulin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ruushka kama jawaabin su'aalo gaar ah oo ay BBC-du weydiisay ku saabsan weerarka. Dowladda Suuriyana kama jawaabin codsiga BBC-da inay ka hadasho. Weli waxaa inoo soo socdaa qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan dooda Khamiista ee caawa oo aanu ku eegi doono doorasho caynke ah ayaa Soomaaliya ka dhici karta sanadka dambe qadareerona shaha dabadeed. Wanaagsan mar labaad, anigu Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Caawa. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Idin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Sharciga lagu joojinayo in heshiis la'aan looga baxo midowga Yurub ayaa u muuqda in uu hirgelayo toddobaadka soo socda. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sii kordhiyay cadaadiska doorasho degdega. Koonfur Afrika ayaa si ku meel gaar ah u xirtay safaaraddeeda dalka Nigeria ee magaalada Abuja kadib weeraro isxigxigay oo dalka Nigeria lagula beegsaday ganacsato reer Koonfur Afrika ah. Wahagag, muddo sanad ah ayaa ka dhiman doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa in doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhici doonto sidii lagu ballansanaa, inkastoo guddiga doorashooyinka qaranku weli aaminsan yihiin in xilligoodii lagu qaban doono doorashooyinka. Haddaba Soomaaliya ma loo diyaarin karaa doorasho hal qof iyo hal cod iyadoo ay jiraan caqabado dhowr ah sida waqtiga oo kooban iyo xaaladaha amniga iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira? Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shamis Xuseen oo ah aqoonyahan wax badan ka qortay arrimaha Soomaaliya oo istuudiyaha ila joogta. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho qadka toos uga jira Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Nairobi isna Skype-ka uga jira Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo agaasimaha fulinta Macaadka Heritage
oo halkaasi ku sugan saddexdiinaba soo dhawaada. Hadii aan su'aasho ugu horeysa siiyo Xuseen oo ka tirsan gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Xuseen, doorashooyin hal cod iyo hal qof ah, Soomaaliya ma ka qabsoomaysaa sanad gudaheed? Su'aashaas jawaabteeda annaga 1 August ayaan bulshada Soomaaliyeed xildhibaanada ururada bulshada rayidka ah iyo elite-ka magaalada Muqdisho ayagoo joogan ayaan kulligood uga jawaabnay haa waddankan waxa ka qabsoomi karta doorasho hal qof iyo hal cod ah. Doorashada hal qof iyo hal cod ah ee waddankan ka qabsoomi karta waxaa laga qabanayaa dhammaan meel walba la gaari karo, amnigeeda la sugi karo. Sida hadda uu sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka la geeyay uu u nidaamsan yahay ama u qoran yahayna waddanka oo dhan waxaa laga dhigayaa hal deegaan doorasho, waxaana ku tartamaya xisbiya siyaasadeed. Waxaa bilowday oo aan diiwaan gelinay xisbiyada siyaasadeed si ku meel gaar ah, waxay bilaabeen xisbiyada siyaasadeed in dadka siyaasiyiinta waxay ka guureen inay qabiil wax u doontaan. Ummadda Soomaaliyeed doorashada rabitaankeeda ku xiran iga raali noqo, waqti yar haysana, gudaha waanu u geli doonaa haa ayaanu ka soo qaadaynaa jawaabtaada. Cabdirashiid, soo dhowow aan ku soo geliyo khadka. Dhowaan ayaad qorteen qoraal ku saabsanaa doorashooyinka iyo qaababka ay macquul tahay inay doorashooyin dalka Soomaaliya uga dhacaan. Ma la qabtaa Xuseen in sanad gudaheed doorasho hal qof iyo hal cod dalka ka dhici karto? Hal qof iyo hal cod doorasho ah baaraftigeeda u baahan maxaa la yiraahdaa in lasii waadixiyo. Waxaa kaloo muhiima goorta ay dhacayso in ayada lafteeda laga wada hadlo iyo in laga heshiiyo oo dadkii hawshan lahaa ay ka heshiiyaan. Marka howlo badan baa ku horeeya, laakiin 2 sano kadib, 3 sano kadib waa dhici kartaa inay dhacdo. Hadda lafteedana haddii howlaha taagan la xaliyo waa dhici kartaa xataa in la dadaalo oo doorasho noocee kasoo noqoto wax dhacaan. Laakiin caqabado badan baa jira oo ka horeeya oo hadda walaalka Xuseen waxyaabaha uu tirinayo. Waxaa ku horeeya is-afgar siyaasadeed oo maaragtay dadka siyaasadda isla leh inay kaba heshiiyaan nooca hadda isagu uu sheegayo in laga heshiiyo. Dowladdiina hadda iyo goboleedyadiina waa kala taagan yihiin. Baarlamaankiina sharciga u firfiirinayo, sharciga hadda ku hor xataa ay ku aan diyaariyeen maahan, sharci hab kale u dhigan waayo oo xukuumadda ay wax ka bedeshay. Waa gartay Cabdirashiid, hadalkaaga waxaan ku soo koobayaa in la fasiro ay tahay doorashada hal qof cad xilliga la qabanayo iyo khilaafaadkaas badan in la xaliyo. Shamis ayaan soo gelinaya. Shamis, bisayl siyaasadeed iyo isutanaasul Soomaaliya ma ka jira oo doorasho lagu dhigi karo sanad gudaheed? Horta bisayl siyaasadeed ma jiro oo adiga arkaya Kismaayo waxbaa ka socda, cadaado iyo waxbaa ka socda. Af aan lagu hadli jirin oo berigii hore ay Soomaalidu ku hadli jireen oo dayro ah oo aad u tiro badanina waa jira. Ciidamo ajanabi ahoo arrimaha la yaabka leh ay Soomaalidu baratay inay isu adeegsato ummad kalena waa jirtaa. Hase ahaatee waxaan ku soo gabagabaynayaa rajadu lama lumiyo. Sidibaadalba xarintii akhridaa garanaysa af carbeedna wuu ahaa, af ingiriisina waa loo bedelay. Titlekiisu wuxuu u badnaa kullama waqactu masiibatan suma masiibata alukhra, dhib kale igu xiga. Haddana maalmaha markaan soo koobay sheekadiisii, maalin maalmaha ka mid a isagoo badda ku jira oo dooni wataa, doonidiiba caasifada ku kacday weerar burburtay, qoriba u soo hadhay, wuxuu is arkay isagoo shaadeel baxri fadhiyo banaanka isagoo fadhiyo, qorigiina uu ag yaallo. Markaasi yuni maa bayna qamdata alcayn wa intibaahatiha yuqayiru llahu min xaali ilaa xaal, af-soomaaliga ilbiriqsi baa lagu yidhaha. Ilaan inta isha aad udee ay furmayso haddana xidhmayso waa ilbiriqsiya, ilaahay xaal waa bedela. Marka maadaama ummadu muslima nahay, dadka soomaaliduna dad ahaan aanay col u ahayn siyaasi ahaan ay ku kala maqan yihiin, waa dhici karta. Waa garta, aad iyo aad aad umaadsan tahay faja, waa dhici kartaaba hadalkaadna kusoo kabta. Xuseen, aa ku soo noqdo, doorashadan dhacaysaahi iminka noo fasir, halkay ka dhacaysaa, sidee u dhacaysaa? Walaal, horta doorashada waxay ka dhacaysaa doorashada horta baarlamaanka waxaa la dhaariyay 27 December 2016. Baarlamaankana waqtiga ayuu ku egtahay marka dhammaadka December ama January 2020 ama 2021 in baarlamaanka lasoo xulayay tahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii iyadoo waddanka uu nabad yahay, wax walbana ay diyaar yihiin. Haddii dadka la yiraahdo doorasho ma rabna, hadday yiraahdaan micnaheedu waxa weyaan inaan doorasho loo qabanayn. Waxaan leenahay annaga technically waddamo badan oo waddankeena la mid ayaa doorasho laga qabtaa, waddankeenana waxa weeye doorasho waa laga qaban karaa. Mideeda kaleeto, habka
xulashada ah ee qabaailka markii la sameeyey waxaa loogu talagalay 4 sano gudahood in looga guuro 20 sano uu marayaa maalintii la sameeyey waxaa la yiri xaq ma aha waa xal weeye dad fara badan baa marka waxay leeyihiin kii la yiri xaq ma aha waa xal dadka ha lagu hayo ummadda soomaaliyeed waxaa masiirkooda gooyay dad kooban oo markay ugu bataan hadda 10,000 oo qof ama 14,000 oo qof gaaray waxaa la heli karaa 1,000,000 ama 2,000,000 ama 3,000,000 oo qof oo codeysa oo meel walba meesha la gaari karo ka codeysa gudiga magaalooyinka laga qabanaya wuxuu soo xaqiijiyay hal mar aan dhameeyo 1 minute second wuxuu soo xaqiijiyay in ka badan 2,000 oo goobood oo dadka lagu diiwaangelin karo hadhowna laga codeyn karo sakuuratigoodana iyo nabadgelyadoodana la sugi karo magaalooyinka tuulooyinka waaweyn ee dhulalka ceelalka ku yaala waxaan aaminsanahay in waddanku uu xisbiye u guuro qabiilka uu ka guuro in baarlamaanku uu ka guuro mid oday uu soo xulay oo u guuro mid dadku fikrado iyo xisbiye ay ku tartamaan sida adduunka ka jirta dadka soomaaliyeed dadka adduunka ku nool kama duwana adduunka ayay ku nool yihiin waxaan rabnaa dadka researchers-ka ah iyo dadka wax qorayana inay arrinkaas xoogga saaraan cabdirashiid ayaana la jooga dadka wax qoraya rajeyska cabdirashiid 2,000 oo goobood in doorasho lagu dhigo ma raja ma soo wax dhici kara horta waa mahadsan yahay guddiga doorashooyinku waa mahadsan yihiin ayagoo inay diyaar garoobaan oo wixii farsamaha diyaariyaan waa looga baahan yahay waana ku mahadsan yihiin laakiin horta waxaa loo baahan yahay in sharcigii la ansixiyo oo la ansixiyo baarlamaanka hadda guddigu qabtay oo sharciga xukuumadda la yidhi hal la fiiriyo sharciga xukuumadda gudbisay waxaa ku qoran iyo sida madaxweyne loo dooranhayo iyo sida dastuur ku qoran isma lahan maamul goboleedyada walaalkii in la weydiiyo maamul goboleedyada ma loo baahan yahay inay doorashada hannaankay noqonaysa tala ku yeeshaan marka xoogaa waxaa moodaa isagu wuxuu ka hadlayaa farsamadiisii laakiin hannaankii ku horreeyo dhan baa lagu heshiisayan arrinta habka wax loo dooranhayana ma ahan hab oo maaragtay iska soo tuura qof baa ku danaysan kara xuseen su-aasha ka jawaab maamul goboleedyada maxaa doorkooda u yahay heshiis ma la leedihin bishii may mise juun 2018 komunikey ka soo baxay shirkii baydhabo waxaa ku caddaa in waddanka ay doorasho guud ka dhacdo xilligaas maamul goboleedyadii waddanka ka jireen way ku heshiiyeen nooca doorashada iyo qaabka ay noqonayso haddii hadda la yidhaahdo hataa doorashayaan la qabanine habkii xulashadaha ha loo laabto soo in lagu heshiiyo looma baahna haddii gobol uu yidhaahdo aniga dadkayga lama xulayo soo awood uma laha inuu yidhaahdo waxaan rabaa cabdirashiid inaan su-aashaas ku celiyo cabdirashiid maasin walaalkay horta waxaan qabaa guddiga doorashada inaysa maaragtay ay aashood socdaan shaqadooda wadaan farsamada iska diyaarsadaan laakiin howshan hawl siyaasadeed weeye waxaa loo baahanya baarlamaanku inuu xeerki noocii doorashada ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo siyaasada dadka gacanta ku hayo goboladan u leeyahay 2,000 magaalo uu sheegahayo dadka ka taliya inay aqbalaan baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay in horta dastuurka ama la dhammaystiro waxyaabaha isdiidan oo xeerka doorashada ku jira farsamooyin badan baa loo baahan yahay laakiin ani guddigan way ila fiican yihiin waa dadaalayaan waa isdiyaarinayaan laakiin siyaasiyiintii waxa u yaala kala maqnaan badan marka waxaa loo baahanya walaalkay inuu arrintaas usa ka hor dhicin uu siyaasiyiinta kula taliyo inay howlahan soo afjaraan oo go-aan ka gaaraan oo xaliyaan lakiin isagoo hadda inuu dhaho wax kutoosan yahay isagaaba dhici karta shamisaan soo geliyo guddiga doorashooyinku way isdiyaarinayaan rajo badan ma qabaan qolyaha waxa qorqore cabdirashiid oo kale soomaalida laftooda diyaar ma u yihiin dad soomaaliyeed oo wax dooran karo dalka inay ka jiraan ma kula tahay maya dadka soomaalida dad ahaan iyo madaxdu waa kala jaad dadka soomaalidu sidaan maalin horeba halkan uga sheegay waxay ku xidhan tahay siyaasigu ninkii afrikaanka ee buugga qoray wuxuu yihi siyaasigu marba dhinaca waa xaweeyaan waa windkii dadkuna waa xaweeyaan maxaa la yihahda garaaskii ama segeedihii markaa siyaasigu hadduu xal wanaagsan la yimaado dadka soomaalidu waa diyaar inay diyaar yihiin oo qalbi wanaagsan yihiin waxaad ku garataa iyagoo doodaya haddana dad ahaan ma kala maqna waa waxyaalahay soomaalida ku guulaysata hase ahaatee siyaasiga soomaaliga maanta diyaar maaha inta la leeyahay marka ugu horreysa ninka siyaasiga dowlad heblaaya wadata ilaa ninka uu gaadho horta inay soomaalidu wadato oo uu danta soomaalida garto oo uu maxay ahayd ka horreysiyo wadaninimada iyo maxay soomaalinimada maamul goboleedkana
madaxweynayaasha laga daayo loola yimaado wax la yidhaahdo sida waddanku ahaan jiray gafanaaro loo bixiyo wax badan anaga dhiman inta ka badan baa dhiman waa maasan tahay shams xuseen waxa waxa ka horaysa war horta in la tafqiyo tiri waa gartay shams xuseen waxaan laynoo qoray oo dhana dadka kale qoray dib loo eego waqti badan waxaan shams xuseen aad iyo aad u maasan tahay abdirashid iyo xuseen labadiin nawaadiin mahad celinay inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka caawiye caalamka intaan mar kale dib u kulmi doono waxaan idinka tagaa sidaas iyo nabadgelyo